Ahora se nos wadadan aan dhex taaganahay ha u malaynayn inay tahay wabigii afgooye laakiin waa magaalada Muqdisho wadada isku xirta dan wadaagta ilaa isgoyska soo bee magaalada Muqdisho halka loo yaqaan Ceelqalow wadadan waxaa iminka ka caagan in ay maraan gaadiidka waaweyn kuwa yaryar iyo sidoo kale bajaajka oo aad u isticmaali jiray goobihii ganacsi ee halkan ku yaalay ayay saameyn adag ku yeesheen roobka ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka da'ayay ee biyaha dhigay wadadan ganacsatadu waxa ay sheegeen in saaka goobahooda ganacsiga aysan furin ee hareeraha wadada ku yaalay sababo la xiriira biyaha oo buux dhaafiya wadadan una soo galaya goobahooda ganacsiga haddaba qaar ka mid ah ganacsatada ayaa inoo xog waramay waa u jeedi meeshaan biyaha fadhiyo saaka isii habi xalay 7 saac biyaha ay u bilaawdeen waa roobka maanta ganacsiga biyaha hor fadhiyo alxamdulillaah raxmad ilaahay waaye laakiin waxaan dowladda ku codsanaynaa inaan biyahan warta aynu gudadka aynu badiyaan warta gudka ay dheereeyaan ya ambulaacada aynu sameeyaan insha Allah maanta u jeedin baawur male wax male waa la soo aqfadhiyaa insha Allah wallahi maanta saameynta laba lor ruuti aanu yaal oo aan la gadanin oo dadkiina gadalayaan biyaha celiya alxamdulillaah lagu raxmad ilaahay haa aadi aad sababtoo ah dadkii hablihii ruuti gadan jiray maan karaan baawurti oo bajaaj iyo riska naga qaadin jireen saaka ma iimaan alxamdulillaah wa rahmatillaah wallahi aniga waniga aradana meesha ku cabirtaa iyo maxay jismiintan ka taa fasal kasta rabbi wa xani biya iga buuxa meesha hadii wax laga qabanayo ma jiraa waxa ma waxna biya laga qabti kan loo sheegay wax laga qabalka dawisra wala ka halka daawisay halkan dawladu waxna qabti kan qabayn ay aniga sameeyseen xoolayna ila saaka daay sameeyo samuur ugu jeedo dukaankeena waa buuxa biyo ma garatay jismiintu ay xoydi biyakan wax kasta lama wa qoy wax kasta wa qoyen talkaan markaan gaajaan waxa dhabtay waxa ilmaan ku bayil biyaha ku ma biyaha qaaday wa ka waxaan ku baaqayaa in biyaha waxna la qabto hadduu al yiraado dukaanka waxa galay albaabka geeday albaabka galay wa ka saag waxa 12 saac ay midaa shaakay idoo biyo buuxana u imid wa ka ilaa adeys waj taagana wa ka waxaan ku hoolaa shamiin biyo la qaso aan si xad ah baabuurta lama biyaan biyaan ay gudaha biyaan waxaan ku hayna alaabtan meena shamiin geedan wareel ma naga dawreemo saaki ila adeys waxaan ku hoolnahay in albaabiga ku abiyaaskii xoro wa ka in waxaan ka mid ahay dadka xaafadan degan wadadani saameen xoog leh ay biyahan ku leeyihiin mar walba oo xilli roobaad la gaarana sidan ay u xirmataa baabuurta iyo dadka xaafada iyo deegaanka bay dhibaato ugu qabaan in maasha Allah roobka ilaahay nimca keena waaye laakiin daadad xoog loo kasoo rogmada ayaa mar walba saameynta nagu yeesha wallaahi dhammaan hadday ganacsi noqoto agagaarka wadadan wixii ganacsi ku yaala way xiran yihiin waxa kale ay saameyn ku yeesheen oo saa'id ay ku leeyihiin gaadiidka oo dhammaan saaka isku xayiranba oo meelay maran la arag wadadan ayadoo u dhaxayda laba degmo ay u tahay oo halka wado oo marta haddana saameyn xoog leh mar walba kusoo laalaabato oo ah biyaha fadhiisanaya waa sax oo indhahaagaaba uga jeedaaba inay saako eeg tahay webiga afgooye oo meel laga maraba la arag hadday lug noqoto iyo haddii gaadiid noqotaba gaadiidka nuuc kastuu yahayba maritaankiisa way ku adag tahay saake marka dhibaatooyin xoog leh ayaa ka jira wadadaas oo u baahan in wax laga qabto waxaana ka codsanaynaa dowladda mas-uuliyiinta degmada dhammaantood si isku mid a inay wadadani wax looga qabto oo loo sameeyo biyo mareenno biyaha ka qaada niyo maanta waxaan haysto meeshaan ayaan dhaafi rabnaa dhaafi la'nahay oo Ceelqalow ah gaadiidku halkaanu ku egyahay waa ka shaqeyn la'yahay waxaan rajaynayaa maamulka iyo gobolka inay arrintan wax ka soo bedelaan gaadiidkii dadkii wada mari la'yihiin marka waa soo dhaweynayaa maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynayaasha cusub iyo ra-iisul wasaaraha dhammaan waa soo dhaweynayaa waana rajaynayaa inay wax ka bedelaan arrintan aad u cakiran magaaladii oo bad lahayd haddana bad kala yaalato webi kala yaalatay marka waxaan rajaynayaa in dhammaan inta ay daawanaysa intay maqlaysaba aan gacan wada jira insha allahu wax uga qabanno wayna mahadsan yihiin Shabeelle TV dowladda hoose ee xamar ayaa mararka qaar xilliyadan oo kale marka sidan roobabku ay u biyo dhigaan wadooyinka magaalada Muqdisho waxay sameeyaan biyo dhaamin balse roobkan raxmadda alla ah ee xarga goostay ayaanan u muuqanaynin iminka mid lagu xakamayn karo in biyo dhaamin la sameeyo xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle TV magaalada Muqdisho
كفرحي إهل كاقاس حاب تهذا يقرا بدهذا ولسو ديك أبكى الدهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديك تو أبليكيشن كدهب شيل إهد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحتا تشيري وقور رأي إهد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديك.